نظام كدولة نمدا يان لا كوفسنين هشيس عالمي هدو يهي ما حا وزير كارما دبد وسو صحيح واي واحد نظام كان صعدا الدولي قال لمري وحي هي هشيس ولو عالمي وزير كارما دبد ونو سو صحيح وزاره دارما دبد غلها وزيرده وسو غدبسو وما ايسن سو غدبن وزاره غاشاندغا سو صحيح هدي وزاره غاشاندغا غلها وزيرده وسو غدبسي وزاره غاشاندغا غلها شعب كو سو غدبسي غدغي دفاع دبد كا هانيا wax macquul ma aha wax ceeb la yiraahdo baarlamaanka ma jiraan hadii ceeb jirto gudoonka gudiga joogtada baa ceebta baarlamaanka qaadan laha waxana waa sharci laga hadlaayo sharcigana xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xeerosaad ku soo dhigayo ayaa horta laga ayaa maaragtay loo baahan yahay in la marsiiyo wuxuu yiri xeerkan shaqo kuma leeyahay hala samay hala baaskare waana loo soo gudbiyay gudigii uu fadhiistay waa laga tashaday waxaas sharci darray ahaa waanu sheegay gudoomiyaha gudiga arrimaha dabada inaannu xeerkan kaliya qaadan karin oo aanu la tagi karin meesha sida uu dhigayo qodobka 34 firqadii sharaad xarafka A uu dhigayo laba gudi gudoomiye haday wax wada leeyihiin waa inay gudoonku u xil saaraa oo yiraahda labada fadhiista waxaan la soo hadlay Jaabir Markhaati been alama markii la soo dhajiyay waxaan ku dhig mudane Jaabirow arrinkaasi ma saxsana gudidona iskuma raacsana wuxuu igu jawaabay Jaabir wuxuu igu jawaabay marka la keeno golaha already waa la qoray doodina ka jeedista oo objection kiisana saara ayaan oran lahaa horta ceeb wax la yiraahdo ma jiraan xildhibaan Mukhtar baan u jawaabayaa wax ceeb la yiraahdo baarlamaanka ma jiraan hadii ceeb jirto gudoonka gudiga joogtada baa ceebta baarlamaanka qaadan lahaa waxana waa sharci laga hadlaayo sharcigana xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo xeerosaad ku soo dhigayo ayaa horta laga ayaa maaragtay loo baahan yahay in la marsiiyo laakiin gudiba arrintay xaq u lahayd ka jeedinaysa masiirkeeda saxa anigu ceebuma arko waxaan u arkaa wax toosin saxida nidaamka dowladnimada heshiis caalami ah haduu yahay maxaa wasiirka arrimaha dibadda uu soo saxay waay waa hadii nidaamkan saxda ee dawliga la marayo waxay ahayd heshiis walow caalami ah oo wasiirka arrimaha dibadda uu soo saxo wasaaradda arrimaha dibadda golaha wasiirada uu soo gudbiso uma aysan soo gudbin wasaaradda gaashaandhiga soo saxayday wasaaradda gaashaandhiga golaha wasiirada uu soo gudbisay wasaaradda gaashaandhiga golaha shacabka uu soo gudbisay gudigii difaaca dibadda ka ahanaya wax macquul ma aha nidaamka dawladnimada ayaan la kufsanin sidii saxda ah la marsiiyo mudane gudoomiye waxaan ka codsanaya بالحقيقة وحنا دباتو وين بملها إننا قابورنا دباتو بحال كان إلو قو عليا لبدي قدي أي كسو وضا فريستان إيو وضا السعودان أحل كالا كيرو وبالله توفيق